in aanay suuragal ahayn in ururkii reejo aanu ku dhawaaqno oo xafladiisii qabanno dhaqaale xumo awgii waxaan go'aansaday taasoo aan uga jeedo musharaxii ee xisbiga wadani ayaan dhisayaa laga bilaabo maanta dee mana noqon karno brokers dilaaliin siyaasadeed intaynu marba meel shir yar iyo casho ku qabanno inaynu nidhaahno na arkay innagoo aan xafladii qaban karayn magacaygu waa maxamed cali maxamed ahaa ninkii rajo ku dhawaaqay ururkii urur siyaasadeedkii rajo siyaasaddu waxay leedahay waa inaad lahaataa balaan a iyo balaan b haddii balaan a socon waayo waa inaad balaan b leedahay ood markaa ku duusho balaan b markii hore anaa ku dhawaaqay article 14 sannad ka hor bay ahayd markii aan article 14 lahaa ururadu madaxweynaha gacantiisa ku furmayn waxaad moodaa ururadii inaanay soconayn oo furmayn laba sababood awgood waa mare ururadu dhaqaale fara badan bay ku kacayaan laba milyan oo dollar kama yaraanayo ururku markuu istaagayo lugihiisa isku taagayo lacagta wuu ku kacayaa markaan arkay in aanay suuragal ahayn in ururkii reejo aanu ku dhawaaqno oo xafladiisii qabanno dhaqaale xumo awgii markaan arkay bulshadaydu inay dan yar u badan tahay oo ay dhegta ay wax ka maqashaa ay tahay lacagun inay lacag kugu raacayaan markaan arkay inaanay mowqifka xukuumaddu furitaankii ururada aanay caddayn oo aanay ku dhiiranayn markaan garwaaqsaday inaanay iminka suuragal ahayn in ururo la furo waxaan go'aansaday inaan balaan b kansal gareeyo balaan a kansal gareeyo oo aan siyaasaddaydii balaan b u baxo taasoo aan uga jeedo musharaxii ee xisbiga wadani ayaan dhisayaa laga bilaabo maanta anigu waxaan halkan baaq uga dirayaa taageerayaashaydii urur siyaasadeedka rajo waxaan leeyahay siyaasaddu waxay leedahay balaan a iyo balaan b haddii balaan a socon waayo balaan b baa lagu guura ururkii xisbigii aynu ka nimi ee xoogga weynaa ayaynu ku noqonaynaa sababta keenaysaana waxa weye tacabkeennii horena waa ku jiraa dee mana noqon karno brokers dilaaliin siyaasadeed intaynu marba meel shir yar iyo casho ku qabanno inaynu nidhaahno na arkay innagoo aan xafladii qaban karayn waynu waxay noqonaysaa dilaaliin bay noqonaynaa anigu markaa waxaan go'aansaday inaanan dilaal ka noqon ee aan ku noqdo xisbigaygii aan markii horeba wax ka soo aasaasay sidaasaan go'aan ku qaatay qodobka kale ee aan qolada ururada aan u sheegaya waxay tahay ninkaa gaboosaan in yar u sheegi lahaa gaboose ururka marka la samaynayo weli uma inaan gudbin heer aada mooddo degaamo ayay dabada ku qabtaan marka urur aad ku dhawaaqsa waa ina degaankaagii ay degaankaagu ku raacsan yihiin degaankaaad ka soo jeedo degaankii aad gaboosow ka soo jeeday waxa fadhida diyaarad weyn oo shaaximan oo kacaysa garoonkaasi waa occupied garoonka kale ay fadhiisanaysaana isna waa buuxaa marka anigu gaboose waxaan saddex jeero horena laba jeero horena waad isku dayday ururada marna urur kamaad soo gudbin iminka degaamadaadii inaad isnacdaan mooye inaad wax ka faa'iidaysaan aniga ilama eka degaankaagii baa isnacaysaan degaankaagii waxay wataan xisbiga wadani bay wataan anigu waan u warhaya istawi baan ku leeyahay istawi ku fayl wadani ku fayl oo siyaasadaada geli wadani ayaan anigu ku odhan lahaa
هداد كلا شبي سو حبة مهريس الله واحد هريسة ولبا واحد فيلايا أو واحد تهمية إن ما رح تيجوا دور كعاس أو طاوتي مت كلا شيء جاية عن دوني أنا كهله شعب كسومالن بقول كي بس عاشن واد دنيرة وهم قدام مدرجان برجي دويد يجوا بشدوا العضي نمان كان كان عصت هذا واحد هذا دقى لعبان وبحين لعبت هاي بحيان واحد سارين بالشدة دايرتا هيد أيه سارين وبقول كي بالله واتم بكرني دي لعب ما يدام بحينه دت كي أم بفوشين لعب أنا قصوا وارك ما ينا لعب بحزن إن دت كي فوشين وبقول كي بالله واتم سارتين شعب كي دايرتا ها أيوم بانو أركا وحان دي الله هاي وردت كي نعات كجن عصنا إنسان وفي سد نلشود ودنير سد حدا وقتي أنت وأنت ويرتاي لبا وقتي بيوح كرسدان قارن ما بحلم با تدك آد وحك جن عصنا إنسان وح شرته أو آن أركي بعاء رورتي لجوجلس وكلها يا الباب كسد حاد بالقرن يا ريرك الباب كأو حدن إن وحبا ما يكرسن دبا دنا وادت كي حد موادين تاسو مال لان ولا شيء ايا لوغو دوريا باو موس مدحوينها وحان ليهي وحا غن شخر برركا وا ان اد وخ قبطا بلشدادي ورو ما هيسيد وح الله واحد كوغت ما جرو وا لو دوريا ددكاغي باا لو قادا ريري وحبان سحر برر لغي وح الله واخ كجرا ما جيران و ادغتاي نولشو نولش سومالان و ادغتاي هدي أنا حلقة بدلينا حالد وفراحة كتير بحدونها.